halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban ku FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internet-ku ciwaanka iyagu yahay bbcsomali.com. arooryo suuban idilkiin baa khayartana dhegaysatay waa isniin 20 abriil saacadda Afrikada barina haatan waxay tilmaamaysaa 7 Ogowa. wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah wararkii u dambeeyay dunida ee cudurka COVID-19, Puntland oo xaqiijisay qofkii ugu horeeyay cudurka laga helay, iyo wax nadaafad heesana malen saabuun gacanta alagu dhaqa waa la leeyahay saabuunti faro kuma haan saabuunta lacaga joogta ilmaas shaam uu awoodno badar iska dhaafe kala fogaash inta ku kala fogaaynahay meeshan santarkaana ku jirnaana kee intee aadina waa dadka gudaha Soomaaliya ku barakacay oo leh cuntaba ma haynaa maxaan cudur ka baqanaa. Soomaalida Kenya oo lagu dhaliilay inay dhagaha ka fureysteen wacyigelinta coronavirus, maxaa sababay in Zimbabwe cudurku aanu aad ugu faafin. soo saaraha barnaamijku waa Ciise Xaaji Cabdullaahi Axmed Nagaashiina oo la socodsiinaya subax wanaagsan saaxiibayaal. waa taariikhaystayaal qodobadaas oo faahfaahsanahay inoo dambeeyaan bal marka hore warkii dunida iyo Cabdifataax Ibraahim Cagayare. Cabdifataax mahadsanid Axmed. barasaabka gobolka New York ee wadanka Mareykanka Andrew Cuomo ayaa waxa uu sheegay in toddobaadka soo socda uu bilaabi doono olole xoogan oo lagu baarayo xanuunka COVID-19 si loo ogaado tirada dadka gobolkaas ku nool ee cudurku haleelay. dhanka kale madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay inuu isu diyaarinayo inuu adeegsado sharciga wax soo saarka ee xilliga dagaalka si uu xoojiyo wadax soo saarka qalabka caafimaadka ee dalkaas. saraakiisha gobolka Ohio isla Mareykankana waxa ay sheegeen in hal xabsi oo ay ku jiraan 1800 oo maxbuus 3 meelood oo meel laga helay xanuunka coronavirus. dadka ku jira xabsiyadaasi ku yaal gobolkaasi ayaa laga helay xanuunka iyagoo noqday in ka badan 5 meelood oo meel kiisaska laga helay guud ahaan gobolkaasi. wadarta tirada dadka ku dhacay xanuunka coronavirus ee Latin America ayaa haatan waxa ay ka saramartay 100,000 oo qof iyadoo la soo tabiyay in ka badan 5,000 oo dhimasho. Brazil ayaa laga helay kalabar kiisaska iyo dhimashada gobolkaasi laga xaqiijiyay. hase yeeshee madaxweyne Jair Bolsonaro ayaa sii wada in uusan wax weyn ka soo qaadin xanuunkan safmarka, waxa uuna dadka ugu baaqay in ay shaqooyinka dib ugu laabtaan. booliska Canada ayaa sheegay in nin hubaysan ugu yaraan 16 qof uu ku dilay tuulo ku taal gobolka Nova Scotia ee wadankaasi. haweeney boolis ayaa ka mid ah dadka halkaasi lagu dilay. ninkaas hubaysnaa oo la baadigoobay muddo 12 saacadood ayaa markii dambe la helay meydkiisa. booliska ayaa sheegay in aanay ninkaasi uga shakisnayn fal argagixiso. waa dilwadareedkii ugu xumaa ee Canada ka dhaca muddo 30 sanadood ka badan. ugu dambeyn qiyaastii 2,000 oo Israa'iiliyiin ayaa waxa ay magaalada Tel Aviv ka dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wadahadallada lagu gol leeyahay in lagu soo dhiso xukuumad isbahaysi ah. dadkaas oo xiran walxahan afka lagu soo duubto waxay isu jireen 2 mitir kiiba, waxaana afhayeenka baarlamaanka Benny Gantz ka dalbadeen inuu joojiyo wadahadallada lagu doonayo in lagu soo dhiso xukuumad awood wadaaga oo ay la wadaagi doonaan ama uu la galayo Mr Netanyahu kaas oo loo haysto eedan musuqmaasuq. warka caalamkana waa naga inta. aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdifataax Ibraahim oo warkii subaxnimo inoo marinayay uu kaas hayay dhageystayaal u diyaar garooba qaybaha kale idaacadda. waa taariikhaystayaal aan ku bilaabay maamul goboleedka Puntland ayaa xaqiijiyay xaaladii koowaad ee cudurka COVID-19 ah, waxaana sidoo kale mas'uuliyiintu sheegeen in 5 qof oo kale la karantiimeeyay. wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo arrintan shaaciyay ayaa oo wariyay Axmed Cawil Jaamac u waramay ayaa faahfaahinaya. maanta inaanu xaqiijinay xaaladii ugu horeysay Puntland xanuunkan COVID-19ka aanu ku dhawaaqnay maanta intaas uma nagu soo korodhay intii kale hawlihii kale sidii caadiga hadda u socdaan ee wacyigelinta lahayd preparationka iyo diyaargarowga lahayd. waaya marka qof aad hesheen baa jira? haa, qof aanu helay markii ugu horeysay qof baanu helay. qofkaasina xaaladiisa caafimaad aad u fiican tahay. waxaan rajaynaynaa inuu ka soo kabto oo ka bogsado. wasiir goorma baaritaanka
lagu sameeyey qofkan cudurka laga helay baaritaanka sambalkiisa waxaa la qaaday muddo aan qiyaasay hadda inay 5 ama 6 casho ka hor ahayd intaana waxaanu sugaynay bal baaritaankaasi inuu soo noqdo wuuna soo noqday saasayna marka shaybaarka lagu soo baaray xagee yaala ma dalka meel ka baxsan ba waxaa lagu soo baaray Kenya magaalada Nairobi WHO baana qaaday sambalka oo soo xaqiijiyay waayahay marka sida muuqata kiiskan waa kiiskii ugu horreeyay marka ma qof deegaanada Puntland meel ka baxsan ka yimid mise waa qof ku sugnaa gudaha deegaanada Puntland marka lagu beesgareeyo ama la eego waraysi ama la yeelanay safar indhaweyta ugu bixin marka waa qof uu deegaanka Puntland joogay taana dabcan macnaheedu waxa weeye in qofku uu ka qaaday gudaha dalka ay jirayaan ama jiri karaan ama jiraanba dad kale oo iyana qaba cudurkan oo laga yaabo in maadaama dadka qaarkood xanuunka uu si fudud calaamadahoodu ay u qabtaan aanayba ogeynba inay qabaan wasiir bal kiiska marka sida lagu helay ma qof aad markii hore aad shaki aad ku daba joogteen ba bas waa qof numberkan gaaban oo aad dadweynaha aad siiseen soo wacayba kiiskan waa kiis markii hore dhigay dhakhtar private oo dhakhtar private nala soo xiriiray oo noo soo refer gareeyay sida guidelineska aan ku wada shaqeynayno dhakhaatiirta caafimaadka isbitaalada caafimaadka marka qof kale lala qaaday sida la sheegayo marka qofkii kale isaga caafimaad qaba sambalka laba xilliga qaadaysan waxa la cadeeyay 2 qof inay ahaayeen qofkii kale wuxuu soo noqday negative marka waa qofkaas waxa ma qabo dadka kale oo aad sheegteen in la karantiinay iyaga ma calaamado aad ku haysaan baa jira may waxa hadda ku cadi ma jiraan laakiin dad uu calaamadihii qaar lagu arkay oo lagu siiyay instruction ama lagu taliyay inay guryahooda si karantiina u joogaan laga qaadayo dheecaanka ila dartoodana sababta u soo noqonaysa hadii la hayno marka ma hadda ay ku caddahay waa dad uu laga shakiyay marka qofkan hadda cudurka wasir laga helay meelihii iyo dadka uu la macaabilayay oo kale xiriir ma la samayseen ma u tagteen ehelkiisii waa la sameynay marka wasaaradda shaqaalihii u qaabilsanaaba ku hawshaysan hawshaas dadkii contactiga uu la sameeyey ama familkiisa ahaata ama dadka kale ha ahaatee in lala kulmo ama lala xiriiro oo iyana awaamiirta ku habboon la mariyo haddii lahayn qofkan sidaa sheegtay magaalada garow wuu joogaa dad kalena waxay itibaaxayaan in uu dhinaca iyo boosaas ka yimi arrintaas ma jirtaa ma jirto qofkan garow caafimaadkiisa waa fiican yahay waana si fiican uga shaqeynaya wasaaradda caafimaadka iyo tiimkeeda xaalado kaloo laidin soo sheegayo oo cudurkan la xiriira ma way jiraan ama shaki aad qabtaan marka laga yimaado 5 qof kolley shakigu waa iska jiraa oo dadku intaas waxay noo soo sheegayaan riboodyo ama ha ka soo hadleen numberka 343 ama ha la soo xiriireen shaqaalaha caafimaadka inta badanna waxay nala noqdaan inay waxyaalo kale yihiin iyo xanuuno kale laakiin kadii aanu kaga shakiyo xanuunkan islamarkaana sambalka ayaanu ka qaadnaa laakiin kolley dee wadanka soomaaliya oo dhan baa hadda shakigaas iyo baqrintaas iskaga jirta waa puntlandna kama aha gooni kama aha soomaaliya marka hawshaas way sii jirtaa laakiin ilaa iyo hadda wasaaradda caafimaadka iyo tiimkeedu shaqadii loo idmaray bay haystaan dadkoon si fiican bay uga shaqeynayaan maadaama wasiir ay tahay kiiskii ugu horreeyey waxaan laga yaabaa dee inaad mar kasta aad dhoofisaan dadka laga shakisan yahay sambaladooda la qaado oo dibadda lagu soo baaro marka talada ma idinku jirtaa inaad heshaan mashiinkii wax lagu baarayay aad iyo aad mashiinka wax lagu baaro mashiin qura maaha waxa weeye waa levelka dhan oo qalab fara badan iyo kiimika fara badan iyo waxyaalo fara badan buu u baahan yahay waxaas intii dambeed waanu haynaa waxyaalo aad u yaryar baa ka dhiman waxaana waxaa rajeynayaa 2 ama 3 maalmood soo socda in la dhamaystiro oo la bilaabo in kaysaska halkan lagu tijaabiyo kaasi waxa uu ahaa wasiirka caafimaadka Puntland Jaamac Faarax Xasan oo warramay wariye Axmed Cawil faadumo cabdinuur faarax oo joogta magaalada Garowe ayaa haddaba warkaasi aragtideeda ka soo dhiibatay oo waxay leedahay runtii aad bay halis u tahay kiiska cusub ee laga helay Puntland waxaanad moodaa inuu cudurku dalka guud ahaantii ku faafayo maamulada Soomaaliya waxaan ka codsanayaa in intii karaankooda ay isu geeyaan goobaha caafimaadka dalka dadkana laga fakaro sidii ventilator rabaytiri waa mashiinada dadka neefta ka saacidee ee CA iyo sariiro ay ku heli lahaayeen faadumo cabdinuur oo joogta Garowe oo aragtideeda ka dhiibanaysay qodobkaasi ah in
kiiskii ugu horreeyey ama xaaladii ugu horreysay ee cudurka covid-19 lagu arkay puntland oo ay wasaaradda caafimaadku xaqiijisay ayay ahayd. bal haatana wararkii covid-19 kaynu weli ku jirnaa dhegaystayaal. dalka zimbabwe ayaa xaaladaha la xaqiijiyey ee cudurka covid-19 ay tiradoodu tahay mid aada u hooseysa oo ilaa haatan dhowr iyo 10 keliya maraysa. hase yeeshee waxaa taagan su-aalo layska weydiinayo in xogtaasi tahay mid saxan iyo in kale. toddobaadkan ayaa ah kii saddexaad ee dalkaas xayiraada cudurka fiditaankiisa lagu xakamaynayaa saaran tahay, waxaana suurtagal ah inay xukuumadda dalkaasi xayiraadaasi yara dabciso qayb ahaan. shinganyoka ayaa warbixintan ku eegaysa sida ay dadka reer zimbabwe ula tacaalayaan cudurkan. cabdiraxmaan cali dhimbil ayaa soo jeedinaya. xataa xilligan oo uu dalku ku jiro xanuunka safmarka ee covid-19 gabaabsiga geleyda ayaa ku qasbaysa dadku inay khataro badan u badheedhaan. covid-19 ayaa ku soo aaday xilli ay abaari ka jirto zimbabwe, iyadoo sidoo kale dhaqaale xumo iyo saboolnimo baahsani ay dalkani saameeyeen. godfrey kenyanse waa dhaqaalayahan ku nool dalkaasi. boqolkiiba 67 dadku waxay ku nool yihiin meel aan deegaan loogu talagelin. sidaa darteed ma nihin dad nidaamsan. markay dadku maqlaan meel ay galley taallo, dhammaan way ku ordayaan oo way iska ilaabayaan shuruudaha caafimaadka, sababtoo ah xiisad baa taagan. waxay u dhexeeyaan badbaado iyo khatar aan la arki karin. dowladda ayaa la daalaadhacaysa inay isu dheelitirto xaaladaha jira ee kala ah xakamaynta cudurka, bandowga iyo sare u qaadidda dhaqaalaha. waddooyinku waa kuwa haawanaya marka laga reebo meelaha lagu iibiyo waxyaabaha aasaasiga ah, balse si tartiib tartiib ah ayay dowladdu u khafiifisay xayiraaddii ay dalkaasi ku soo rogtay. embare oo ah suuqa ugu weyn ee wax soo saarka beeraha ayaa dib loo furay. badeecooyinka ayaa lagu soo raray gawaadhida xamuulka. halkani kama jirto iska ilaalin muuqato oo fayraska, dadku ma kala fogaanayaan, mana xidhna qalabkii ka difaacayay fayraskaasi. ganacsatada ayaa ku faraxsan inay mar kale xooggooda maalaan, inkastoo ay jirto khatar ku aadan cudurkani. halkan in la yimaado ayaa dhaanta intii guriga la fadhin lahaa. xaaladdu ma wanaagsana, sidaa darteed haddii aad wax hesho waxaad haysataa waxa aad guriga la tagto. waxaa jira waxyaabo gaara oo laga faa'iiday xanuunka koronafirus. saraakiisha qaar oo dibadaha u aadi jiray daaweyn caafimaad ayaa haatan ku qasban inay dayac tiraan xarumaha caafimaadka ee muddada dheer la iska ilaabay. shirkadaha gaarka loo leeyahay ayaa sidoo kale ka qayb qaadanaya horumarka. waxaan ku suganahay cisbitaalka anes 5 sano ka hor ayaa la xidhay, balse waxaa mahaddan iska leh tabarucaadka ay sameeyeen shirkadaha gaarka loo leeyahay si loo dayac tiro ay u noqoto xarunta daryeelka bukaanada uu soo rita corona. elan waa maamulaha cisbitaalkani. aad baan u walwalsannahay, waxaana allah ka baryaynaa inuuna badbaadiyo. sababtoo ah waan ducaysannaa, waana dadaalnaa. waxaan samaynaynaa waxa yarka ah ee aan awoodno. doctor clemense chirfiza oo ka mid ah dhaqaatiirta cisbitaalka ayaa ku faraxsan dadaalka ay sameeyeen dadka reer zimbabwe. waxaa sidoo kale dhiiragelini dareensiiyey dhammaan dadaalada ay dadka reer zimbabwe u galeen wax ka qabashada xanuunka. halkii ayaad u malaynaysaa inaan gaadhnay? weli baaritaan ballaaran ma aynu samaynin. waxaynu u baahannahay inaan ballaarinno baaritaannada guud ahaan dalka. sidaa darteed waannu arki karnaa heerka aynu joogno. weli kiisaska covid-19 way ku yaryihiin halkan, balse sidoo kale baaritaankoodu waa uu yaryahay marka la barbar dhigo afrika inteeda kale. ilaa toddobaadkii lasoo dhaafay 600 oo baaritaan ayaa la sameeyey, iyadoo bulshada dalkaasna ay gaadhayaan 14 milyan oo qof. dowladda ayaa qorshaynaysa inay sare u qaaddo oo ay tirada inta qof ee la baadhaya ay gaadhsiiso 1,000 qof maalintiiba. ilaa iyo inta arrintaasi wax laga qabanayo ma cadda in zimbabwe ay ka guulaysanayso cudurkan iyo in kale. warbixintii shanganyoka oo cabdiraxmaan cali dhimbiil nala socodsiinaya ayay taasi had dhegaystayaal halkaad weli nagala socotaana waa laanta af soomaaliga ee b b c da. saacadduna haatan waxay tilmaamaysaa 7:14 b b c waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. waa tahay bal haatana kenya. qowmiyadda soomaalida ee dalka kenya ayaa lagu dhaliilay in aanay dheg u jalaqsiinaynin talooyinka caafimaad ee ay soo saarta wasaaradda caafimaadka dalku,
waxaa si gaara farta loogu goday xaafadda islii ee suuqa weyne ku yaallo walow ay guddiga ganacsatada suuqaasi hore u sheegeen inay xidhayaan ganacsiga halkaasi ka socda ilaa inta xaaladda cudurkan dunida ka dilaacay ee covid-19 isbedelayso ama ay ganacsatadu muujinayaan sida quman inay u qaadanayaan awaamiirta wasaaradda ka soo baxaya. xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Kenya oo Soomaali ah iyo xubno ka tirsan guddiga ganacsatada ayaa shir ay kaga arrinsanayeen sida ugu habboon ee dhaliisha wax looga qaban karo bulshada Soomaalida ahna halista cudurkan loogu wacyigelin karo waxay ku yeesheen magaalada Nairobi. hogaamiyaha kudladda xukuumadda ee baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale oo ka mid ahaa xildhibaanada shirka ka qayb galay ayaa Xasan Sheekh Cumar uga warramaya waxay ku lafagureen. mas-uuliyada naga saaray inaan dadka anaga wacyigelino marka xaafadaha khaasatan Nairobi xaafadda Islii waan u badannahay xaafadda South Sea xaafadda Hurlingham iyo Parkland ayaan dadka leenahay waa inay arrinkan ay u qaataan arrin jiro cudurkan kollaba ilaahay baa keenay asagaana bixini asagaana daawo keeni doona haddana waa aragtay numberka inuu sii kacayo marka mas-uuliye ayaa ka saaran nin kastoo madax oo waddankan madaxweynaha uu ku hadlay dadkiisuu la hadlay afka kuyeeda qof kasta marka waxaan soo helnay inaan ani iyo culummada u weynaa Sheekh Umul iyo hogaamiyaha ganacsatada Islii inaan dadka la hadalno oo aan dhahno waa inay maaska xirtaan waa inay guryahooda joogaan waa inay aroosyaha iyo waxaan ay joojiyaan hadday aroos ay samaynayiin waa inuu qaadiga iyo wiilka loo aroosayo iyo waalidka iyo shaahidka keli 4-5 ruux ay joogaan waa inay gacmaha dhaqdaan oo saabuun ku dhaqdaan waa inay social distance ka sameeyaan waa inay bandowga lasoo saaray dowladda ay aqbalaan. mudane Aadan Barre Ducaale marka laga soo tago in dadka aad kala hadasheen warbaahinta ma jirtaa guddi gaar ah oo aad u samayseen haddii aad tihiin xildhibaanadii iyo culimadii ee dadka la hadla una sheega in xanuunkani uu khatar yahay islamarkaana awaamiir wasaaradda caafimaadka la qaato. Hadda maanta bulshada media kala hadalnay shalayna ganacsada Islii dukaamadii la xiray hadda waxaa lagu wadaa dukaamadii iyo moolashii waa la buufinayaa wadooyinkii waa la buufinayaa waxaan ku tashanay wasakhdii in la aruuriyo waxaan kaloo ku tashanay inay dowladda wasaaradda caafimaadda ay soo rogto oo ay u gudbiso madaxda Islii business community-ga shuruudihii ay rabaan inay dadka fuliyaan sifa dib moolasha loogu furo waxaana ka mid ah inay qofkii moolka galaya uu maaska xirto in social distance la ilaaliyo in moolasha biyo iyo saabuun la hordhigo in dadka galayo ay si saf ay ku galaan waxaana rabnaa culamadana waxaan ku dhahnay waa inay isticmaalaan mediaga iyo social mediaga iyo YouTube-ka. waayahay maalintii saddexaad ayuu xiran yahay suuqa xaafadda Islii waxaana qaar ka mid a dadka laga yaabaa inay aaminsan yihiin suuqyadii kale ee dalka Kenya waa ay furan yihiin maxay tahay sababta loo bartilmaameedsanayo suuqa Soomaalida marka arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa? hoteelada waddankan ayaa la xiray gebigooda maqaayadii baa la xiray oo leeyahay inaad tag away qaadato kilimoogii dad fadhiiso waxba ma cunay isku socodkii baa la xiray marka iskooladii baa la xiray marka waxaan waa wax adduunkooda ka socdo wax Soomaali kilimo marka ma annagana muhiimadda weyn ganacsiga waxaa nooga muhiimsan nolosha ummadda Soomaaliyeed taas ka muhiimsan waqtiga si kasta waa la fiirinaya marka nolosha hadda waxaa lagu wadaa buufiska uu dhamaanaya maanta walba guddiga ganacsatada Islii waxay qorshahayaan inay nidaam ay ku ilaaliyaan ummadda iyo dadka ganacsatada ee waddanka kale qaybaha waddanka ka imaanayo iyo ganacsiga labadaba in laisbarbardhigo la ilaaliyo marka insha Allah kullabo isniinta ka bilowdo guddiga ganacsiga Islii dib bay u furi doonaan moolasha mool baa sheegaysaa masaajidka ugu weynaa oo si tird baa yaa lagu tukanaynin masaajidihii waddankan lagu tukanaynin cibaadadii baa yaa sargash. dhinaca kale waxaa jira dad danyar ah oo dadka ku dhex noolaa oo si gaara ay saameyn ugu yeelanayaan arrimahan bandowga habeenkii ah iyo xiritaanka suuqa arrintaasi haddii aad tihiin xildhibaanada iyo guddiga ganacsatada ma isla soo hadal qaadeen? waxaan leenahay waxaana maanta shaacinay inaan sanduuq dhaqaale aan samayn doono oo maalqabeenta Soomaalida aan iskugu yeeri doono sida caadiga aan samayn jirnay waqtiga bisha Ramadaanka ee dadka sabuulka oo cudurkan uu saameeyey ama shaqadoodii ay ka istaagtay ama ganacsiga ka istaagay ayagana sidii loogu gargaari lahaa bisha barakeysan ee Ramadaanka marka sanduuq oo gurmadna asagana culummada iyo ganacsatada iyo annagaba ku diwaan bilownay waxaan rabnaa inay maalqabeenta
habeenta soomaalida bisha ramadaanka waa bisha waktiga sadaqada la baxsado oo zakada la bixiyo waxaan leenahay waa in ay soo baxaan siday awal yeeri jireen ay taamistri sameeyaan oo dadka guryaha aan raashin ugu geyno. aadan bare ducaale ayuu kaasi ha u waramayey xasan sheekh cumar. waa tahay dhegeystayaal bal haatana xagga iyo Soomaaliya maalinba maalinta ka dambaysa waxaa sii kordhaysa tirada dadka laga helayo fayraska corona gudaha Soomaaliya waxayna sidoo kale isu soo taraya warwarka laga qabo in fayrasku gaadho xeryaha dadka gudaha ku barakacay ee kolba ku sii biirayaan qoysaska cusub ee ka soo qaxaya dagaalada ka dhaca gobolada qaarkood. dhowrkii toddobaad ee u dambeeyay ayaa qoysas cusub oo barakacay ay tageen xeryaha ku yaala daafaha iyo gudaha magaalada Muqdisho. haddaba cabsida fayraska corona iyo xeryaha dadka gudaha ku barakacay waxaa warbixintan ku eegaya wariyaha BBC-da Ibraahim Maxamed Aadan. col iyo colaad ayay ka soo carareen waxayse magan galeen magaalo aanay cidina uga soo horreynin oo weliba laga sheegay cudur safmar ah oo sida ay isaga ilaaliyaanna ay adag tahay. tiradu ma sugna waase boqolaal qoys oo toddobaadyadii ugu dambeeyey ka soo cararay dagaalada wejiyada badan leh ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose gaar ahaan agagaarka magaalooyinka Janaale iyo Walaweyn. walaalo waxaa ka soo qaxay meel la dhahayo Walaweyn dhib iyo rafaad iyo dagaalan uga soo qaxnay. geedkan agtiisa maxay ahayd oo gurino hooyme Allah naga haaye hadda waxaa la sheegaa udur ilmahaas anaa dhalay wax fara ugu haayo malahan wax badar siina male. Khadiija Macalin Maxamed waxay iyada iyo 9 caruur ah oo ay dhashay ka soo hayaameen colaadaha beelaha ee dhawaan ka taagnaa deegaana hoostaga degmada Walaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. waxaa hooy u ah geed hoostii degmada Daynile halkaas oo ay ku sugaan wixii dadka deegaanku ugu kaalmeeyaan biyo iyo raashin. dhagta un ayay ka maqlaan fariimaha caafimaadka ee la xiriira ka hortagga fayraska corona uma tabarayaan oo meel ay ku kala fogaadaan ma jirto oo geed hoostii ayay qaarna fadhiyaan kuwa kalena marka ay daalaan ayay ciidda dhinaca dhigtaan tiyo aanay heli karin saabuunta gacmaha lagu mayro iyo biyaha laftigooda oo ciriiri ku ah. wax nadaafad heesana male nadaafad saabuun gacanta lagu dhaqa waa la leeyahay dar ala dhaqa waa la leeyahay halkii ku soo baxnay oo ku taaganahay saabuunti faro kuma haan saabuunta lacaga joogta ilmaad shaah mu awoodno badar iska dhaafe kala fogaash inta ku kala fogaaynahay meeshan santarkaana ku jirnaana kee intee aadina aruurta hadda way caafimaad qabtaa alxamdulillah laakiin hooy ma heesano wax cunno ma heesano horteena soon waay meel seexana ma heesano ma ma heesano. maxamed xasan oo ay la socdaan 9 caruur iyo hooyadood ayaa ka soo tagay Janaale sababa la xiriira dagaalada aagaasi ku dhexmaraya ciidamada dawladda oo ay taageerayaan kuwa midowga Afrika iyo kuwa Mareykanka iyo xoogaga Al-Shabaab. wuxuu 9 caruur la fadhiyaa geed hoostii wuxuu sheegayaa in qofba tabartii uu iska ilaalinayo fayraska corona balse duruufaha ku hareeraysan aanay rajadoodu wanaagsanayn. duruufahaas waxa weeye oo namba intii iska ilaalin karo islaanama way duruufaha anaga hadda waa keensan isagu dhac jirna ilaahay iska aaminsan iska tawakkalsanay fataan ku marnaa bis gacmaha weli macna waa maalin walba raadiyaashii waxyaalahaas lagu sheegaa gacmaha iska dhaqaale leh iska nadiifiya saabuunta qaarkiisa ma haystaan maaragtay wax maaragtay markasta ay xasuustaan ay soo gashan karaan laakiin biyo waa yaaleen biyahaas aan isaga dhaqanaa iyo bambaska marka qaarkood meel aan ku kala fogaan saas ma hayna walaalo. Faadumo Cali Muuse waxay iyana ka soo qaxday Janaale diifta iyo daranyada ka muuqata iyada iyo caruurteeda ma malayn kartid waxaase ka sii murug badan cudurka beledka soo galay oo aanay war iyo wacaal toona u hayn haddii ay maqashayna aanay awoodin fulinta fariimaha looga hortegayo. xamar haddii imaaday wax aan la kulmin ma jirto dhaqo maalin $1 $2 mar kale waa ku soo gambinaysa mishaari injigan karsanayna rafaad 8 caruuran wata inta dhawa dad islaan iskala jiifta dirantooda dhulka iigu yeesha saabuun gacan ka dhigna iyo wacgelin ma helin saakinan nahay ciyaalkii wax siinayna male subaxdan sidii subaxdan waaga u bari intaan fadhina cambuula inta la nooga karina cambuuladaas wixii la nooga siiyaa u geynayna walaalo saariirtana Soomaaliya oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii kordhayso tirada dadka uu ku dhacaya cudurka COVID-19 ayaa martigelinaysa in ka badan 2,600,000 oo qof oo ah dadka gudaha ku barakacay. dadkaasi waxay ku nool yihiin xerooyin laga sameeyay gudaha iyo hareeraha magaalooyinka waaweyn waxaase ka jira ciriiri badan oo dadku ma awoodaan meel ay ku kala fogaadaan ama musqulo u kala gaar ah iyadoo ay sarreyso baahiyaha kale ee ay qabaan. horjoogayaasha xerooyinkaasi ayaa sheegaya inuu sarreeyo walaacooda la xiriira faafitaanka fayraska corona iyagoo ku baaqay in laga caawiyo dadka gudaha ku barakacay sidii aanu cudurku gaari lahayn. agaasimaha waaxda barakacayaasha ee degmada Daynile Cabdilaahi Xiire Calisow ayaa ka hadlaya warwarka ay qabaan. cabsida aan ka qabno cabsi saa'id oo dadku waa isku saarayeen sida adiga oo buushkaad ku soo aragteen sidaas uu isku saarayeen gabigood
bahalkana waxaa waaye hal mitir hala isu jiraa leeyahay hal mitirna dadkaa la isu jiraa dad oo barakacayaala meel la kala geeyo lama arko way iskor saarayeen sidaad sida dhiinu kusoo aragteema qaar kale hadda kusoo kordhuma waayeen kuwa kalaba kalaaskana kuwa kala kusoo saa'ida marka arrintaas meeshaan khatar badan aan ka qabnaa oo cudurkaas inuu ka dhasho ibraahim maxamed aadan BBC muqdisho kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada dalka guud ahaan bariga afrika iyo caalamkaba barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba iyagoo oo maqaliya muuqaalba leh warbixinnadii ugu dambeeyey waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka isla markaa ay dhacayaan ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somali Facebook booqo oo kala soco moobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com waa tahay dhegaystayaal bal haatana wararkii ugu dambeeyey ee covid-19 iyo dunidu halka ay kala marayaan ciise xaji cabdileh ayaa inoo haya ciise axmed cudurka coronavirus weli faraba'an buu ku sii hayaa caalamka balse waxaa haatan soo baxaya in dalalka horay dalalkooda xiray oo maaragtay galay xayiraad iyo waxyaabo badan sameeyey ayaa haatan dib u furaya jarmalka maanta waxa uu khafifinayaa xayiraadihii saarnaa socdaalka iyo dhammaan waxbarashada iyo sidoo kale ganacsiga marka goobo yaryar oo ganacsiga iyo iskoolada ayaa dib loo furayaa hase aatee waxaa la sheegay ama xukuumadda jarmalka waxay sheegtay in cudurka ilaa hadda la xakameeyey balse weli loo baahan yahay in tallaabooyin dheeraada la qaado tirada dhimashadana waa ay yaraatay ayay leeyihiin wariyaha BBC da ee Berlin waxa uu sheegayaa in ra'iisul wasaaraha dalkaasi Angela Merkel aysan awood u lahayn 16 gobol in maaragtay ay ka qafiifiso balse madaxda goboladaasi ay go'aan ka gaari doonaan Europe hadii aynu eegno Poland waxay maanta dib u furaysaa keymaha iyo sidoo kale goobaha dadka ku nastaan Norway waxay furaysaa iskoolada naasariga ah ama iskoolada hoose halka dalka Czechna uu dib u furi doono suuqyadiisa Albania goobaha maaragtay macdanta lagu qodo ay dib u furayaan ayagana Spain iyo sidoo kale Axmedow Faransiiska oo dalalka haatan shuruucda ugu adag ee dhanka xadidaadka dadweynaha leh ayaa haatan weli ayaga waxba ka soo saarin go'aamadooda Mareykanka haddii aan eegno Axmedow gobolka Ohio waxaa la sheegayaa in 3 meelood boqolkiiba meel ka mid ah dadka maxaabiista ee ku xiran xabsiyadaasi uu cudurka ku dhacay haatan waxaa la filayaa in ka badan 2500 oo qof in cudurkaasi uu ku dhacay oo maxaabiisa waxaana la geliyey xabsigaasi karantiil dhammaan dadkii ku jiray hindiya haddii aan fiirino waxay maanta ka bilowdo waxa ay xadidayaan dhammaan waxa ay furayaan dhammaan wadooyinka ganacsiyada iyo dhammaan duulimaadyada aad iyo aad buu mahadsan yahay ciise oo isugu keenso duburbiday oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee covid-19 ee dunida intaas ayaanu dhegeystayaal kusoo gabagabaynaynaa idaacaddii subaxnimo sidaas iyo nabadgelyo